محاين وكو غان كرنا دغدغة غيادي وقودن بيي هشيسكي إتوبيا إيو سومالي لان إيه أقوانسي لبدا قودية كلمتيل أيي أدي سببا إيه هرقيسة أيه إلا وريدية دو شيغي يعني نايسكو أفكارتين نمان با قضبا دي مهيم كاها كواسي واي وغوه ريان سيدي اي وغو نواقي لحاي دولة دا إتوبيا اعتراف كجمهورية دا سومالي لان إلا وريدية دا أيه انتاسي وحا اي كودة ريان إن لغو وريشيي سلدقي ملتيري يسي كلالا أيه بيها بدعس كاسي او إتوبيا ندين عيدا مهيم كا بغول كي سنادو دي وغو دن بيسينا اي كسو تاميسي محاي تاهي سببها كور لوغو قاداي أمانكا إيا نبدقليا دا سومالي لان ساعده إيو مالميه وغو دنبيسي محاي نسكو غان كرنا وقتiga رسميga آهي لسحيحي دونو هشيسكن تاريخiga آهي حيساد دكا دليا جيسك أفريكا والمحين تيننا أياي نكوفلقين إيناا قودة بداسي رئيس الوسارة هاي توبيا أبي أحمد علي يوم دحوينها سومالي لان موسبيحي عبدي أيا اللفيرا ياينا يسير رسميا وكلا سحيحدان wejiga labaad ee heshiiska aqoonsi ee Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo bishii koobaad 2023 ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya kana dhaliyay xisad wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdooda heshiiskan taariikhiga ah ee guusha lama filaanka ah oo horseeday Soomaaliland ayaa waxa ay ahayd balantiisu muddo 19 in la kala saxeexdo hase yeeshee sababaha dib u dhigay ayaa ila wareediyo hoose ay warbaahinta xogaha helaysa waxa ay sheegayaan in Hargeysa iyo Addis Ababa u saareen laba gudi farsamo kuwaasi oo isla garta qodobada muhiimka ah oo ugu horeeyo sida Itoobiya ugu dhawaaqi doonto aqoonsiga Soomaaliland iyo sida loogu wareejinayo fariisinka ciidan ee si kulaalaya biyaha badda cas ee Soomaaliland ila wareediyadii ugu dambeeyay ayaana waxa ay sheegayaan in guud ahaan bal la isku fahmay qodobadii lagu kala aragtid wanaa ee ay labada gudi gorfeynayeen kaasi oo waqtigan haadirka ah heshiiska ay u dhiman tahay uu in la kala saxeexdo ila wareediyo hoose oo warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in heshiiskaasi lagu kala saxeexan doono gudaha Soomaaliland waxaa loo asteynayaa goobtii ay ka dhici lahayd xafladda dabaaldegga heshiiskaasi taasi oo loo badinayo inay noqon doonto magaalada Birbirre ee xarunta gobolka Saaxil waxana si wada jir ah qalinka ugu duugi doona sidii ay markii horeba u wada galeen Abi Axmed iyo madaxweyne Biixi Soomaaliland ayaa guud ahaan ballamaha amaanka heegan gelisay iyadoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambaysa inay amaanka magaalooyinka iyo degmooyinka guud ahaan ba kor u qaado Soomaaliland hase yeeshee ila wareediyo warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin wafdi sare oo ka socda dawladda Itoobiya kaasi oo ugu gol xaadaya raisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abi Axmed oo iman doona Soomaaliland ujeedkiisuna uu yahay sidii ay wajiga labaad u kala saxeexan lahaayeen dhigiisa Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Guddida farsamo ee dhinaca Soomaaliland ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ay ku soo gebagabeynayeen heshiiskaasi loo xilsaaray. Waxana ay la kulmeen madaxda mucaaradka iyo sidoo oo kale waxgaradka Soomaaliland qaar ka mid ah kuwaasi oo ay u sharaxeen ujeedaha lagu heshiiyay iyo sida uu noqon doono. Is-afgaradka Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya ay wada gaareen. Tanina waxa ay ku cadeynaysaa inay dhammaystireen hawlihii farsamo ee guddidani loo xilsaaray. Addis Ababa ayaana waxa ay isu diyaarinaysaa sidii ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Hargeysa. Kaasi oo ay sugeysay 37 sanadood ee ugu dambeeyay shacabkuna u soo samreen. Muddo laba bilood iyo badh ah ayaa duufaano siyaasadeed iyo caqabado isdaba jooga uu marti gelinayay heshiiska Abi Axmed iyo madaxweyne Biixi. Waxaana dadaalle isdaba jooga ku bixinayay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti sidii heshiiskaasi aanu u midho dhaleen. Hase yeeshee labadan hogaamiye ee Biixi iyo Abi Axmed oo ku adkaystay go'aankoodii ayaa waqtigan xaadirka ah guul qarka u saaran iyo inay gaadhaan labadii hadaf ee ay isdhaafsadeen. waxaan la filayaa maalmaha iyo toddobaadada inagu soo aadan in heshiiskaasi wajigiisii labaad ay kala saxeexdaan Soomaaliland iyo Itoobiya hadaba saameyn intee leeg ayuu yeelan doonaa ictiraafka ay ku dhawaaqayso dawladda Itoobiya filashada Soomaaliland oo ah in wadamo badan oo isdaba joogi ku raaci doonaan ma dhici doontaa qodobadaasi waxa aynu si faahfaahsan ugu falaqayn doonaa warbixinaheena soo aadan